ني هل ييغان ان عاسيان ناي ويوا سومالي لان هل ييغان ان عاسيان ناي ويوا اوليا ديغري هل ييغان ان عاسيان ناي هل ييدي هاد كغران ايو ميد كيسا غران ايو مصو هو دالي علان كاغا دوغي هي مصو هو دالي عقار كي عدان كالي هي مصو هو دالي abaanad baan hayne wixii isoo maray baan ka sheekeyay wixii ay soo maray in budhigu ay dhaqaaqay Soomaali Soomaali Maxamedna waan wada jecelahay na wanaagsan afiguna kabuuxo dahabkuna dulyaalo hadaan la habaynin socalool xuma maaha kula wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan halkan waxaan ugu la sugan hooyo deeqa maxamuud kabadhe oo markaasi dad badani ay markaasi garanayaan sidoo kale si weyn baraha bulshada u qabsatay muddooyinkii ugu dambeeyay hadalay jeedisay 18kii May ee u dambeeyay oo markaasi ku saabsanaa maanso ay markaasi kaga hadlayso Soomaaliland iyo waliba madaxweynaha Soomaaliland aan hooyo aan in badan soo baadnay sidoo kale aan soo raadinay ugu dambeeyay waan helay waxaan ay ku nooshahay xaafada Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa aan halkanan kula kulanay oo ugu soo booqanay gurigeeda bulsho TV waa kugu soo dhaweeyay haye waad igu soo dhaweysaa adigu waad mahadsantahay aad ii timid halka ay ku timid waad mahadsantahay hadii aan ku weydiiyo hooyo si weyn baad u qabsatay aaladaha la isticmaalo markaas casriga ah ee technology-ga ee social media-ha bulshadu si weyn bay maasadiyad jeedisay ay markaas uga falceliyeen ma la socotaa in ay saameyn yeelatay hadalkii aad jeedisay ma maqan way saameel way saameeshay ummada nabigo idilba way saameeyay meel ay joogaan ba way saameeyay maxay hayday een hadda loo dhanay way saameeyay aniguna waan ku celinayaa imikana waan kuugu celinayaa waxaan idhi hooyo maasi baan ku xusuusinayaa hooyo waxaan idhi inta way waxaan hooyo anigoo ka imid hadda loo dhayay een wurta kala jeexan ayay hooyo igu ayay igu yiraahdeen xiyo xun ku dhalay xageed ka timaadeen hooyo waxay igu oodhanay faqashti siyaad bare waxay hooyo way aniga inankii waday ba xiyo xun ku dhalay bay nagu dhayn hooyo darjeex bay nagu xareeyeen darjeexna maanta Soomaaliland baa leh alhamdulillah baan idinana soo lugeeyo Soomaad garan hadaba waxay gaba yar noogu turbay idahdeen hooyo waxaan idhi hooyo inta way inteenii halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo waa Soomaaliland halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo waa uliya diigre halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo waa toliye xidide halyeeygan in caasiyaan nacay xuduma ayaa isku yaalyaalay halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo Soomaaliland way halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo waa uliya diigre halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo guura habeenkii dhaxantii dheelkii buu maray halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo guura habeenkii kurtun iyo qodax buu ku joogsaday halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo guura habeenkii mas iyo good buu la jiibsaday halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo guura habeenkii kaarahan u beer ka saaray halyeeygan in caasiyaan nacay hooyo Norwayna muu tagine halyeeyadii haadku guranayo meedkiisa guranayo musuu hoodaale calankaaga doogey he musuu hoodaale cagaarkii cadaan kale he musuu hoodaale allah kugu sameey sareedada mar labaadna noo qabo kii heelana kaygii oo kala fogeey iyo faruuntay kala durkaan yaa hooyo waxaan dad badan waxay isweydiinayaan in hooyo deeqa maxamuud kabadhe ma abwaanad ba in maadaama oo la yaabay hadalka oo yaabaanad baan hayne wixii isoo maray baan ka sheekeyay wixii ay soo maray in budhigu ay dhaqaaqay Soomaali Soomaali Maxamedna waan wada jecelahay meel ay joogtaa waxa leeyahay nabad ku waara oo nabad ku jooga oo sida anaga Muuse maaha Muuse waxay igu Muuse waxan ka maqalti aanu ma aqaanay bahalkan aan daawanayay waxay yiraahdeen Muuse jiidan Muuse jiidan waa Muuse aqli waa Muuse aqli halyeeyga wuxuu ku darsaday aqli ciidankiisa cagtu ku haya dalkiisu jecel yahay dalkiisu jecel yahay ma doonayo inuu dadkiisa laayo ma doonayo ummada nabiga inuu wax ka gaadhaan saas uu ciidankiisa u haya hadii caalamka ogaan lahaa qiiqa ka duuli lahaa xuduuda rabi dhigay ee ingiriiskii dhigay ee caalamku og yahay biyana ma maydhan birina ma goyso wixii sida garaadka haduu riday leeyahay riday haduu leeyahay waa lagu kala dhaqaaqi lahaa cayma gayo musabbihi cayma gayo cayma gayo dadkiisa iyo dalkiisa uu jecel yahay dadkiisa meel ay joogaan baa uu jecel yahay oo kala fogeeyo faruuntay kala durkaan oo dhaliye dhasheed baan nahay oo dhaliye dhasheed baan nahay oo seediyaabti baan nahay yaa markaas in xuduud ayada dhagaxba meeshii ilaahay dhigay biyaala atoobiya dhaydaan wadaagnaa
أتوبيا ديدان وذاقنا وقول دقبان كهلنا مركي نلاقحيي وديدان وذاقنا وحيالا كل حيالا أو فقش دي سو إريتي آنيغا أيا سوك حيي شن قاري باي حبرشيد نوغو تمي شن قاري أيا نوغو تمي انت لصد لبني لا دراي أو حرشين لا دراي أيا لسوك حي شن قاري باي يقوي مادين إساق درين وإساق درين وإساق درين وإساق درين وإساق درين مركا ديدان وذاقنا إساق حسن قوليد والله إذا دارو وان كتير سنة هاي وبن أحمد يهاشين بان وذاقينا بن أحمد يهاشين أيان وذاقينا مركا ديدتك درس بينونا هاي بدلان درس بانونا هاي إن حمان نقول سوك عان ماها إن ديدك إن ديك شبان ماها إن هذي مقلان ماها إن كي وحي عدا وين إسكي عقبتان وي ودن كوغا دقحبا ماشي إلهي ديقبو يالا تا دومر يرهقي يا دومر واحد هذي إذا هيا ووذا ديقعب ما إن لرثة ما حبط إن مسلم لقد يشيانا معها إن لا إن نبض لقط اليوي نبض لقط اليوي وجردد أنا مغلين دل يرتا بدلاً صال أنا مغلين عدو كإنا يضطك إن إلهي كيابون أشهاتان ويان أو ديك مسلم هو قرمية ديك مسلم إلا وأنا نقولين أو نلقى قلين ساسو مدحية مدحوين هاي يكون أي هاي وديك مسلم إنه دلو وضاديو مرحبا بيرهارو قبل هايين هادو كوز تري هايو والله سلك إلها مركا عقتو كوا هيا وأقلي أقلي ويجي مركا وركا هو يين هدي يين دوبو كير نقنو إن كل تاريخ بات كهاي ساسيات برأي وحي هل كان كده عيبة إن حد كحسوس تا حلي قاسي سهل كيبات دوبو كوسق نايد أنا واحد كوسق لا هايو أنا واحد كوسق لا واحد أنا كوسق لا دبالك وهل كسر المكقحنا واحد تجنين هذا لون يي دبل وين واحد تجنين كبو قريبا تقنا دستري حب شمت إنهم باي رج إنهم باي جدا بيجي أو دلال البوها دقاليها النمو هاي وإحنا مود شيء جن شن عرورة يسوي يو يقولي من هالكا أنا رمي بانها وحنو صار راي دميركي مركانو صار راي وحلو جو راي مقاحدة ينطح مقاحدة ينطح أي لجو جو راي حبضنا كم خسارة إنن بلس عتي إنن تيبا كذا برتاي إن أنتي واتري أفرت إني بدنك دون إيسا دير كذي كرواي هالكي بقى ورحبة ده نجاس أنا كل بقول توسي سارك تمر كذا كاسي نحرس نجا ما دحيسه هو يو إلى هاي سقل بقول يقولوا تو ده صوت ظهري نحرس نجا ما دحيسه يا تد بدن بهو يعني استعمالي يعني مقال كاجي أما هذا الكاجي ودمك هل دمون بيشوغانو مع صوما عليا كم بتاعي dad kaasi aad bay soo jeedisay maasada tirisay bal ka war maxaad leedahay dadka ay kala duwan dadkaasi leeyahay madaxiin iyo mishiina baa la raajo ilaahay qulubti iyo qalbiga hayno daahiriyo wada jira nabad gala allah inaga yeelo ilaahay intii ay qalinkoogu sax ilaahay ka dhigaa inaga noqdo ay ilaahay ka dhigo waan u duceynaya meel ummadu nabiga joogtada in qulubtooda ilaahay soo daahiriyo wada jira nabad ilaahay ka yeelo cadawgaaga u basalax ka dhacdo waraar ka dhacdo ilaahay ka dhigo bisad tareen jiray inuu ilaahay ka dhigo ayaan ilaahay u bariyay ummada nabiga ilaahay waxaan u bariyay in ilaahay qulubtooda isku daahiriyo qalbigooda isku daahiriyo wada jira nabad gala allah naga yeelo wada jira nabad gala allah naga yeelo ilaahay idinkiisa een kulli maanta qof caana ba tahay dad badan ba ku garanay haye bal inaad magaca yeelatay oo in badan inkastoo dadka badan kooda magacaaga aanay garaneyn laakiin maanta ay wada garan doonaan laakiin de maansadaadii soo jeedatay isticmaalayaan bal inaad maanta aan tahay may soogtahay hooyo de waan anigu waan de waa moobalkan baan ka qaanaay moobalkan baan ka yar daawada dadku ila waa kuwan haddaan imiga suuqa dhex marayo ala waa tan muwaadiladii ay hooyo way leeyihiin soo garan maysid de ilaahay dadkayga iyo dalkaygaba allah ina jeclaysiiyo ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba allah is jeclaysiiyo maadaama xaalada badan soo joogtay dhalinyaro badan baa jirta oo intii dambe ka caantay ee wada ku nabad noqday hadda xaalada wadankana wad la socota arrimaha siyaasadeed iyo dagaalka lagu jira laftiisaba maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliland ee xaaladaha adka aan war ka haynin hooyo waxaan leeyahay xumaanta lama raadsado xumaanta lama raadsado wada jira gacmaha isaysta laakiin wixii aad ka fadhi weydaan de ilaahay baa wuxuu ninkii abadka ku soo doontay iska celi si jeed yani kuugu dhicin adoo si jeeda yani kuugu dhicin laakiin waxaan leeyahay ummada nabiga xabad baa allah inaga hayo ee dalalyarta soomaaliyana waxaan leeyahay cimrigiina allah jiro kuugu gacmaha isqabsada noqdo kuugu dalka iyo dalka ba deeqo noqdo kuugu wada jira noqdo meel ka wada soo jeedsada dibad iyo dawladba
يا إن واحد شرتها إن تطبطنوا يقلفتوا دون يا مركي أي أركان أو هذا الكادرين كريدي جيستي إن مركاسي أي كرهاديان أو مركي مركي قال وعي بقابي كلا صحريدان أريد تاسمان ما حد يشيل هاد حتى لمبر نقطة إن ما حد ورا الهيد ما تشي تاسد ضد كسوة جواب أو كوي ميو إنت أما إن كلا صحريدان أو يو وليس جوا سود أفريقيا إنك جوا أي إلى سؤال الله داي وإذا داي سور هذه يقول لمبر كاي guadiga ku yimid lay dhigay in adigu wadiga igu yimid lambarka lambarkiina meel walba uu ka dhacay wuuna mahadsan yahay cimrigiisana Allah raajo cimrigiisa Allah raajo qulubtiisa iyo qalbigiisa diintiisa Allah ku anfaco caafimaad sare aan waan diray waa ka moobalka wii soo diray hooyo South Africa wii iga soo diray ya waliba ducay igu soo daray ya waan u duceynayaa hooyo umada nabigeega inamadeeda waan u wada duceynayaa hooyo hooyaan u wadahay hooyaan u wadahay ay kuwa maanta ayana allah ka maydhan leeyahay allah ka maydho en maxaad maanta en ugu dambeyn booqashadeeda anagana bulsho tv en maxaad maanta oo ma soo yina oo kala waad nagu si kordhinaysa ma jirtaa noo waxan leeyahay waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gambiyay waaniga boorkii ka toose siigadii dhabaan dhabay af waatan hilaace wadankaygii hilaace caalamkii ogaade waatalay dalxiisimid afrikoy dhammaanta sacabkay tumay tumas afrikoy dhammaanta sacabkay tumay tuma ducaa igu soo dara way calankii Soomaaliland baad ku labisan tahay oo halkan aad xiran tahay ilaa daladiisi een calankan een maadaama xirada dad badan ba meelaha iska dhiga leftis haadeen calankayga waxan ku jeceladay calankayga tooxiidka ku qoran qowlkii nabiga ku qoran intii jecelba waan jecelahay waa ka hilaacay sabada ka hilaacaya ee ilaahay toosiyay ilaahay ha tiriyaan leeyahay ha dhicin baan leeyahay ha jabin baan leeyahay cadawga ha jaban leeyahay waan huwanayaa cadceedan ka huwada oo suuqan la dhexmara oo waan jecelahay oo bagaan gashada ayay hooyo xadul maraya ay dhawa maayir xashiish waxaan habeeyay naqeeya loo helay dalkii waa mubaadilo wadam qanayaan waa mubaadilo bilicday raadiyaan oo buur iyo banaanba way habaynayaan sida madaxweynaha ay ruclaynayaan habeeyow ha jabin ha ku joogsan meel jara qumayada wax qaadiyo laga qariqi qanaaraha aad soo jiidatay iyo een maasooyinkaada maxaad ugu baaqi lahayd waxaan ugu baaqi lahaa hooyo xumaanta iska wada mayda hooyo qalbigiina daahiriya hooyo wada jira nabad gala noqda hooyo meel joogtaanba hooyo aan taariikhdii ka hadhin ugu dambeyn ciidamada qaranka Soomaaliland ee jiidada hore ku sugan een wax inta badan ay aad u isticmaalayaan een maansadaadii maxaad oran lahayd maanta ciidankii qaranka waxaan oranayaa ciidankayga wanaagsan dhexda beelka ku jiiday qorigun la saloogan cadeedaa huwanayaa dheelka barkanayaa haddaan la cadeecin socolol xumo maaha madaxdeenna wanaagsan rabbigayna ciseeyey calankaasi dul joogo tooxiidku ku qoran yahay caalamkiina ogaaday haddaanaynu adeecin socolol xumo maaha caradeenna wanaagsan afiguna ka buuxo dahabkuna dul yaallo haddaan la habaynin socolol xumo maaha gurtideenna wanaagsan arrinkooga wanaagsan haddaan la adeecin socolol xumo maaha dalka dantiisu waa muuse dalka dantiisu waa muuse danta dalkiisu waa muuse kii helaana kaygii aad baad mahadsan tahay masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121
معمل موقتي عندما العجاج هذي بدل لجاج صوت دريو إن تقولي كرتين أديك إيدا بدي جو تشوجا جوريا جي جو بتعال شو هذا ما معمل بوق وحرمها صمت الأمد ذهب شيء سيادو هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقي قوك هذا